السلام عليكم. maanta waxaan idin barayaa dariiqa ugu caansan ee aad hawl u dhameystiri karto. in badan oo inaga mid ah waxa ay dhibaato ka haysataa marka uu rabo inuu hawl qabto inuu hawsha ku dhameystiro hal mar. waxa laga yaabaa in adigoo hawshii wada wax iska dhici karta in laga soo dhex galo ama waa maahayd ka caajisto. si marka haddaba aad waxa soo dhan uga baxdo waxaad u baahan tahay inaad adeegsato dariiqa caanka ee loo yaqaano Pomodoro technique. Pomodoro waa kelmad af Talyaaniga waxayna macnaheedu ka dhigan yahay tamaando ama yaanyo. waxay soo baxday 1980kii waxaana soo saaray ninka magaciisa la yiraahdo Francesco. si haddaba xeeladan aad u raacdo waxaad u baahan tahay 4 tallaabo oo kala duwan inaad marto. number 1 tallaabada koobaad waxa weeye inaad soo qaadato hal hawl. tusaale ahaan haddaad arday tahay oo kale inaad ku tala gasho inaad akhrido hal chapter oo kale wax kalena aanad qaban. kadibna waxaad soo qaadanaysaa saacad ama saacada mobilkaaga ayaad ku buuxsanaysaa muddo 25 daqiiqo. 25 daqiiqo waxaad ku tala gashan tahay wax kasta hadday dhacaan inaanad halkaaga ka kicin ilaa iyo timerku ku dhawaaqo oo ku sheega inay saacadii ay ka gaadhay. xeerka labaad ee qaacidadan leedahay waxa weeyaan haddii 25 daqiiqo adigoo wada laga soo dhex galo ama hawl kale aad gacanta la gasho macnaheedu waxay ka dhigan tahay way ka gubatay 25 daqiiqo kadib halkaas dib baad soo wada bilaabaysaa. taa macnaheedu waxa weeyaan xataa hadduu ku yimaado qof hawl ka raba waxaad u sheegaysaa inaad mashquulsan tahay ilaa xilliga laga gaariyo kadibna hawshaada aad sii wadan doontaa. xeerka saddexaad ee qaacidadan leedahay waxa weeye marka ay ka dhamaato 25 daqiiqo ee loogu tala galay waxa aad leedahay fasax. fasaxaasna waxa uu ka bilaabmayaa 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo. laakiin bishardi waa in halkii aad fadhiday aad ka kacdo oo aad meel kale tagto si aad u dareento fasaxa. ugu dambeyntii qaacidada xeerka afraad ee ay leedahay waxa weeye marka aad dhamayso 4 jeer macnaha markiiba waxay ka kooban tahay 25 daqiiqo 5 daqiiqo fasaxaad qaadato 4 jeer marka aad dhamayso macnaha waxa weeyaan 100 daqiiqo ayada hawsha aad ku jirtay ka dhigan tahay waxaad qaadanaysaa fasax aad u dheer oo ka kooban 20 ilaa iyo 30 daqiiqo. waxa la ogaaday qofku haddii uu isku xiriiriyo hawlaha oo uu isiraahdo 4 ilaa iyo 5 saacadood oo si xiriir u qabo inaanu awoodi karin. laakiin xeeladan Pomodoro technique waxa ay ka caawinaysaa adigoo saacado badan fadhiya hawshiina qabanaya haddana inaad ku guuleysato oo aanay waxba ka soo dhexgelin. qaacidada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inaad ka fogaato inta aad hawsh ku guda jirto inaad wax kale aad qabato. aad baad mahadsantihiin.